baaritaano degdeg ah oo ay niisa ku sameysay shabakadii ka dambeysay qaraxii diyaaradii daalo ee labadii bishan ayaa lagu ogaaday qaabkii loo diyaariyey weerarkaasi iyo shabakadii ka dambeysay isku dabaridka iyo abaabulka weerarkaasi. ciidamada hay-adda niisa ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 15 eedeysane oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen abaabulka weerarkaasi, kuwaas oo hadda ay su'aalo weydiinayaan guddi gaar ah oo maalmihii la soo dhaafay ku howlanaa baaritaanka hawshaasi. mas'uuliyadii airportkaas iyo dayacaas la soo dhiibay wasaaradda horumarinta. sida oo kale hay-adda niisa ayaa soo bandhigtay muuqaal video ah oo ay duubeen kaamirooyinka qarsoodiga ah ee ku xiran garoonka diyaaradaha aadan cadde. muuqaalkaas oo muujinaya dhagarqabayaasha macluumaadkoodu ay hadda gacanta ku hayaan, kuwaas oo sida laptop la qarxin doona kadibna meel luuq ah oo ka mid ah garoonka aadan cadde ay si qarsoodi ah isugu gudbinayaan laptopka qarxi doona. sida muuqaalka idinkaga muuqata, labadaasi nin waxay isku ekaysiiyeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha aadan cadde. waxa ay sidaan kombiyuutar laptop ah. waxay hadda kombiyuutarka ku wareejinayaan dhagarqabaha isqarxiyey si uu diyaaradda ula raaco. hay-adda ayaa weli ku howlan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira falkaasi, iyada oo xustay in marka lasoo gabagabeeyo macluumaadkaasi lala wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed. waxaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo arrimahani ka hadashay ay ku dhawaaqday go'aano cusub oo lagu soo kordhiyey sugidda nabadgelyada garoonka aadan cadde si looga fogaado suurtagalnimada khatar walba oo ka imaan karta kooxaha argagixisada.